وحاسو عطا دبال دقا كوحدة حلك هير شبيلة وقلبت رونتي قول تاريقي عيار ريغورا وقارتي جبلان وحا اسكح هذي رسي هير شبيلة فاينال كا اما عيارتا وقودن بيسا كوبكا دبعا وحا ينسوغيان بنادر يقلمدوك لبدا كوحود بري اسوجها يهد بكوحد يصوب بحدا عيارتي نحمرتي قلبتا جبلان يهير شبيلة وحا يهيد عيار وير يوير عليسة labada kooxood ee difaac ay ugu jireen in midba midka kale ay ka ilaaliso shabaqeeda laakiin ugu dambeyntii ciyaartu waxay ku soo dhamaatay eber iyo eber waxaana la isla gaaray rigoore ama gool kulaad iyadoo ugu dambeyntii ay guusha ku raacday kooxda Hirshabeelle oo dabcan hadda geesahayga iyo hareerahayga ay taageerayaashi iyo ciyaartoydi ka dabaaldegayaan qaar ka mid ah ciyaartoyda Hirshabeelle iyo macalin ku xigeenka kooxda Hirshabeelle ayaanu wareysanay oo shabeelle ahaan aanu kula dabaaldegnay guusha galabta ay gaareen waxaana hadalladoodii ka mid ahaa runtii farxadda ii taas sanadaan inaan waxa final tiksano min maamul ilaa min madaxweyne min ciyaartoy runtii waa noogu anad alxamdulillah joodigii dadaalku waxa waay oo bulcad oo kalaacad lagu socotay runtii farxadda ii taa inaan waxa final waa aad u qiraasaray waxa la leeyahay mucjisaad ahaydeen sanadkan idinkoo hal mar ina badan baa finalka joogtaa koobka saas inaan ku qaadaan ma laga yaabaa runtii sanadaan waa noogu ontahay media dadka waxay wadaa waxna gala ma lahan laakiin waxaa la leeyahay sanadkan mucjisaad ahaydeen idinkoo hal mar ina badin baad finaalkii tagteen koobka sidaas inaan ku qaadaan ma laga yaabaa waa bad isku adartoo imaad waa kana alxamdulilah teedi kale macnaha dadkan baraa bulshada wareejinayo waxa faatixa ku socomana alxamdulilah faatixo waa loo baahan yahay faatixa daa wadnana waa sii laba jibaarina insha allah koobkana ku qaadayna ka walan inaad galato badinaysaan niyadiina ma ku jirtay wallaahi waa ku jiifana waa ku soo kacana insha allah saana finaalka waa ku jiifana waa ku soo kacana insha allah hirshab galmudug ama dabcan banaadir ayaa mid idiin soo bixi doonaan kooxahaas ka warrasay ugu jeesaan والله ميدي نصر بحدا سيدي لو وجهها وبنوني كاسا غرون كاسا نو معلم فاتي هي تي صبح دا واسو ان شاء الله واخ وين انا اوغ دغانتا ما هو استيت كير شويل او فاينل غارين او مانتا غاراي ما هيد معمولودو دهن كولي وا ودا تاي كوبا خاركود وحنا كو غودبنا دد كو اومنا اني غاران فاينل وحنا كو رجوينا ان شاء الله دو الله كرام ان ان كبخينا باهيدا ما هيد او كوبا لانتا تن يا 2016 كي ماركي عيارهان مامول غوبلدا ديب لو بلاباي وا ماركي اوغو ريساي او فاينل اد تكتين ما لقيا بقى إني نقطة مركي جوري سوى درا كوب كأت غدان إن شاء الله دو إلى كرا أنا خذوا كم علمينا هانتي إسك إكسبرين سأولنا محاو كوبا دعكتا وهرجينا إن شاء الله هذا أنا جو جوري سا تجني سنة كي جوري مع ملقولة داخل أنا فاينل على تجني وهنرجينا إن سنة كي جوري سين أنا جفر حيس نصيب كنا جفر حيو مح هذا أنا كود جوري سنة فاينل كود جوري سنة أنا جينا مح هذا استجدا مع ملك مح هرشبيل مل على المش كتير سين بلعد أو صار إن شاء الله وهرجينا أنا كعبنا كوب كي حنتويد بيا إن شاء الله سيد موقت جلبت واحد صوب النكتين عيار آد وحيس بدن لكن كار waxaa dadku ay lahaayeen Hirshabeelle nasiib bay ku socotaa marka nasiibkiina aad koob ku qaadaan ma laga yaabaa wallahi horta waxa waay media wax badan la isla dhaxmaraa waxa ahayd qofkii bini'aadanka horta waxa jirto wax la dhaalaki haddii qofka shakhsiga ee macalinka ee tiimka hadda isla ka lahayn waxa meel ma gaarto shaqada aqabta waxa la jirtay inaan nasiib yeelatay wax la iska kala badin waa nasiib waay haddana waxa sharciga waxa ku helnay sharci ahaan dhibcaas ku helnay wixii la soo shaqeysto galmudugaa la soo dheel kubad adag ee igama awood badnayna alxamdulillah maxayda banaadir oo kala saaso kale igama san badin kubad qorxoona la dheelay maalimadu way igu soo aaday Jubaland walaalahayga kooxdeeda hore ugu soo dheelay way iga badiyaan haddana afar dhamaadka isku helnay maasha Allah waa ka badiyay waxa ku diganahay ma aha kuwa soo jeedana kuma diganahay insha Allah waxa leeyahay nasiibka qofkii ugu soo aada nasiibkayga wataa maalinta bari ah waxa iswajihi doona galmudug iyo banaadir waa ciyaar aad loo wada sugayo waa derbi runtii ciyaarta aadka u xiisaha badan ugu adag ee la sugayo bari dabcan dadka qaarna waxay leeyihiin waxa la soo hormariyay finalkii ee ciyaarta bari Hirshabeelle waa bari galmudug iyo banaadir yaa soo bixi doona waqtiga ayaa sheegi doona maxamed soo faysane istaadiyo muqdisho shabeelle tv zakari ahmed muuse tv ka shabeelle muqdisho